qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay maanta booqasho ku tageen xarunta canshuurta ee Eleborka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaana golahaasi wasiirada horkacayay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Injineer Yariiso, iyagoo sheegay in lala xisaabtami doono cid walba oo musuqmaasuq laga dareemo. Waxa uuna wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Injineer Yariiso uga digay dadka musuqmaasuqa lacagaha dowladda dhexe ee Soomaaliya in la hor keeni doono cadaaladda. Waxa uuna sidoo kale sheegay in ay ku waayi doonaan shaqadooda. waxaa jiri doona isla xisaabtan ah bilihii hore sababta dakhligan 2 cash lagu qabtay loo qaban waayey. cid ka fakanaysa isla xisaabtankan ma laha. Ra-iisul wasaaraha madaxweynuhu waa ka go'an tahay in musuqmaasuqa la cirib tiro. Marka saas daraaddeed, dhiirigelinta shaqaalaha waxaa sii dheer inaan u digno cid allaale cidiidii maaragtay ku dhaqanta arrin musuqmaasuqa in tallaabada ugu adag la qaadi doono. Xamda Uukar Xasan, Africa Cable TV, Jowhar.